xubnaha guddiga dhowaan loo magacaabay ta kulada dadka ku tabaaloobay xanuunka safmarka ee COVID-19. Xubnahaasi oo ka kooban culimaauddiin ganacsato oo maanta si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ugu baaqay in la soo caawiyo dadka danyarta ah ee uu saameeyey shaqooyinkooda xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasi oo ku nool gobollada Soomaaliland. Xubnaha guddigan oo hadalka iska daba maray ayaa baaq midaysan u diray bulshada. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay ama ganacsadaha ka koobnaadaan yaryar ama ka koobnaadaan shaqaale ama ka koobnaadaan macalimiin, mid quraan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqada ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ku shaqaynaya iyo mid kaleba 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saameysay. Dadka la caawinayo waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Soomaaliland, intay ka kooban tahay. Dadka waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo, hasha halka billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagta marka la isku dhufto waa $3 million oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku deeqday $1 million oo dollar, account-kiina way ku shubeen $1 million oo dollar. Waxaa soo haray $2 million oo dollar, $2 million ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen. Maanta qof walowba wax bixi ha yaraato ha badnaato. Saxaabada xaaladan oo kale markay gasho, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray wax soo bixiya, nin wuxuu keeni jiray xoolihiisoo dhan, ninna wuxuu keeni jiray maalkiisa kala badh. Maanta waxaynu rabnaa in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka iibsanno jannadii, sida Ilaahay ba yidhi ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay baa mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno kaga iibsaday. Marka inaynu jannadii waanta waa iib, iib bay u taalaa jannadii. Qofkii sadaqa bixiya, qofkii camal saalixa la yimaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bedelkeeda siinaya. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay foodee nagu soo haysaa amaynu joognaa waqtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaa guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahanahay maanta. Haddii qof kasta 2 kilo ee badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyey. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan iyo badh. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyey. 2 milyan oo min $1 bixiya waa 2 milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa 2 milyan markaasi weeyey. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa 2 milyan weeyey. Intaasaynu u baahanahay 10,000, 50,000, $1. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar $1 aanu ka raadinaynay. Du gurmanno dadkeenna aanu gurmanno aakhira iyo adduunkaba waxbay naga taraysaa. Maanta kaynu wax siino, aynu caawino, aynu dheeriga dabka u saaro, aynu gaajada ka biino, inaguna maalinba gaajada taa aynu bixinay naga biinaysa aynu u baahanay. Codsiga iyagu waxa weeye bixi, ha lagu barakeeya maalka ee sadaqada bixi, bilaayada lagaaga xijaaba koronaha adiga iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba bixi. Ha lagu siiyee amaarte, ha lagu siiyee sii dadka. Waxaanu leenahay sadaqadu yaryaraysi male. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.